السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكسروا هذا بغداد أونلاين أكاديمي دبلوم دني أنتربرينورشيب سكيلز. ما توح بلا بينا أمور لك لحد وكسب سن فيسيبيليتي أناليسيس. قيبتي سكوات وحنكو قاعدة ديجي دونا وحلو يخانو كونسبت فيسيبيليتي أناليسيس يفرق أول حياة فيسيبيليتي أناليسيس and the business plan. هذا بوا ما هي feasibility studies, the definition of feasibility studies. أرجع feasibility ورتمعنيه سوى حوية صورة قلنمو suurtagalnimo. Yeah, this is the meaning of feasibility. So marka marka laga hadlayo feasibility analysis ama feasibility study, waxa laga hadlayaa halkan suurtagalnimada business kan inuu noqdo mid shaqeynaya ama mid aan shaqeynin. Suurtagalnimada fikraddan ganacsi inay tahay mid shaqeynaysa iyo mid aan shaqeynin. So a feasibility study looks at the viability of an idea with an emphasis on identifying potential problems and attempts to answer one main question: will the idea work and should you proceed with it? Feasibility study wuxuu eegaya oo ku qotama ogaanshaha iyo baaritaanka ya iyo ka jawaabida su'aasha ugu muhiimsan oo ah fikraddan ganacsi ma tahay mid shaqeynaysa mise ma aha, laanu ganacsiga sidiisa wuxuu ku bilaabaa fikrad soo ma qof ba fikrad la imaanayo fikradaas wuxuu rabaa inuu u beddelo actual work ya business shaqeynayo u rabaa inuu fikrada u beddelo. So marka su'aasha waxay tahay, marka rabno inaan ogaano fikradan ganacsi ee igu dhalatay ya inay tahay mid shaqeynaysa mid aan shaqeynaynin, waxa hooshaas loo yaqaanaa feasibility analysis ama feasibility study. Before you begin writing your business plan, you need to identify how, where, and to whom you intend to sell a service or product. Qofka intuu san bilaabin qorshe ganacsi inuu dejiyo, waxa looga baahan yahay inuu ogaado ya sida iyo meesha iyo dadka uu product ama service-kiisa uu ka iibinayo. So marka how am I going to sell? Ya sideen u iibin doonaa service ki product ama ba product, because it can be service ama it can be a product. Okay? Xageen ku iibin doonaa, yaana iga gadan doono. You also need to assess your competition and figure out how much money you need to start your business and keep it running until it's established. Sidoo kale qofku waxa loogu baahan yahay inuu qiimeeyo tartanka ka jira suuqaas ama businesskan uu rabo inuu bilaabo, si uu u ogaado lacagtu u baahan yahay si businesskan uu u bilaabo oo isla markaana businesski uu noqdo mid u shaqeeyo oo well established ah. So marka this is really very important. Feasibility studies address things like where and how the business will operate. Yeah, feasibility study waxyaabaha ay ku qotanto ama ba idraasadeenayso ama ba ay jawaab u raadinayso waxa kamida ya where and how the business will operate, meesha businesska uu ka shaqeyn doono iyo qaabka businesska uu shaqeyn doono ama ba uu operate garan doono. They provide in-depth details about the business to determine if and how it can succeed and serve as a valuable tool for developing a winning business plan. Sidoo kale feasibility ga waxyaabaha si qoto dheer u fiirinaya waxa waaye, you know, business kan inuu fiiriyo details ka loo baahnaa inuu provide gareeyo, in la ogaado, you know, ishaq muxuu ahaa in business kan, yani fikraddan ganacsi inay tahay mid shaqeynaysa iyo mid aan shaqeynaynin, mid guuleysan karta iyo mid aan guuleysan karinba, waxaana runtii uu yahay asaaskii iyo foundationkii lagu yegleelayay oo lagu aasaasayay business planka oo ah mid winning ah. Winning maxaa loola jeedaa mid guuleysanayo, laanu business planka actually waan u tagi doonaa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, gaar ahaan qofka entrepreneurku aad u muhiim u yahay, gaar ahaan investors dadka raba inay maalgashadaan businesskan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay, laanu entrepreneurka sida inta badan dhacda ma haysanayo mar walba qarashka iyo lacagta uu u baahnaa si businesska uu ran garay. So marka waxaa mar walba jiri doonta baahi loo qabo dad, you know, investor ah ama ba maalgashayaal oo maalgashta businesskan. So marka qofka maalgashanaya xoolihiisa businesska wuxuu u baahan inuu ku qanco, si uu u qanco waa inuu jiro business plan qurux badan oo si wanaagsan loo dejiyey. Business plankaas waxaa udub dhexaad u ah feasibility study, laanu business plan qarashka galaya time iyo waqti badan ayaa galaya. So marka intaan qarashkaas iyo timekaas aan la gelinba, waxaa muhiim ah in lagu bilaabo waxa loo yaqaano feasibility study, in lagu bilaabo. So marka feasibility study gaas wuxuu hordhac u yahay
oo u sii gogol xaaraya business plan-ki. Waana fursad runtii lagu ogaan karo in fikraddan ganacsi ay tahay mid guuleysan karto ama mid aan guuleysan karin. Haddii ay tahay mid guuleysan karto oo lagu ogaado through the feasibility study, then we proceed with the business plan. Waxaan bilaabaynaa inaan business plan dhammaystiran aan qorno, then from there we start the business. Laakiin through the feasibility study, haddii lagu ogaado in fikraddan ganacsi ay tahay mid aan shaqaynaynin, then we have to stop there. Entrepreneurs do not lack creative ideas, but is a particular idea a viable foundation for creating a successful business? Dadka entrepreneurska fikrad la'aan, you know, fikrad hal abuur ganacsi la'aan ma hayso. Because qofka markuu hal abuur ganacsi uu leeyahay, afkaar badan ayaa ku dhalanayso. Mar waxaa uu imaanayo maqaayad inuu furo, iskuul, product cusub aan waddanka ka jirin inuu sameeyo, warshad inuu sameeyo, service cusub oo meel kale uu kusoo arkay inuu soo kordhiyo. Yacni afkaar ganacsi tira badan ayaa maskaxdiisa ka guuxayso. Laakiin su-aashiisu weydiinta mudan waxa weeye, afkaartaas tirada badan ee aad iyo aadka u tirada badan, midkee ah viable, mid macquul ah, workable ah oo shaqeynaya, yeah, oo guuleysan kara midkee ah? Su-aashaas weye. Feasibility study addresses the question, should we proceed with this business idea? Feasibility study marka nuxurkeeda waxa weeye inay nooga jawaabto su-aasha ah, fikraddan ganacsi ma horay baan ugu socon karnaayo, wax guuleysan kara ma tahay, oo you know, we should proceed with it, yani oo aan hore ugu sii socono ma tahay, mise ma aha? Su-aashaas runtii waxay tahay su-aasha aad iyo aadka muhiim ku ah, oo inay tahay runtii in jawaab loo helo, waana jawaabta aan helayno through the feasibility study. So marka feasibility study, marka waxaa muhiima inaan fahamno inaysan ahayn business plan, yeah, not the same as a business plan. Feasibility study, business plan waa laba shay oo kala duwan. Feasibility study san hor usoo sheegnay waxa weeye hordhac weeye, waxay usii gogol xaaraysaa business blanki ayay usii gogol xaaraysaa. It serves as a filter, waxay u shaqeynaysaa sida filterkii, waa wax sifeeye ah oo waxay kala sifeynaysaa ideyada guuleysan karta iyo mid aan guuleysan karin, so that we don't waste our time and resources, yeah, with an idea oo aan shaqeynaynin. Screening out ideas that lack the potential for building a successful business before an entrepreneur commits the necessary resources to building a business plan. Yeah, waxay u shaqeynaysaa sida filter key, sida screening tool ayay u shaqeynaysaa, oo maxaa la screen gareynayaa, maxaa la filter gareynayaa? Business ideas oo kala duwan, yeah, afkaar ganacsi kala duwan ayaa la filter gareynayaa, ayaa waxaa lagu sameynayaa screening si loo ogaado marka fikradda ganacsi ee ugu macquulsan, ee ugu suurtagalnimo dhow, ee looqaateenka ah, oo you know, lays leeyahay is highly to succeed, waa mid guuleysan karta. So marka daris waxaa leeyahay feasibility study-ga waa an investigative tool, waa tool amaba waa agab you know, loo isticmaalayo in investigation lagu sameeyo, ee lagu baaro. Maxaa la baarayaa? Business ideas oo kala duwan ee ka guuxaya madaxa iyo maskaxda iyo maanka qofka entrepreneurka ah, si markaa uu u kala doorto the idea that is worth investing, the idea that is worth proceeding with. Fikradda ganacsi ee u qalanta, ee you know, ay wanaagsan tahay in hore loogu socdo. Haddaba marka elements of feasibility study maxay kala yihiin? There are three elements oo kala ah: industry and market feasibility inaan fiirino, product or service feasibility, iyo financial feasibility. Fikraddan ganacsi markay nagu soo dhalato, waxaan marsiinaynaa screenkan anagoo eegayna saddexdan arrin oo muhiim ah oo aan si tafaasiil aan ugu arki doono labada qeyb ee ka hartay modulkan. Industry and market feasibility ayaan fiirinaynaa. Industry, la'aanu qofka business walba uu galayo, businesskaas wuxuu ka qayb ka yahay industry. Yani matalan, maanta hadaan bangi furo, waxaan qayb ka ahay banking industry, yeah, industry-ga bangiyada waddanka markaa ka jiro. Haddii aan hotel furo, then yani hotel and ishaq muxuu ahaa and maybe restaurant industry ayaan soo hoos galayaa, yeah, haddii aan iskuul furo ama jaamacad, education industry. So marka yacni qofka inuu marka hore diraasadeeyo suuqa iyo industry-ga uu raba inuu galo, inuu investigate garayo. Aniga waxaan rabaa inaan iskuul furo, waxaan rabaa inaan maqaayad furo, waxaan rabaa inaan hotel furo, waxaan rabaa you know, shirkad IT technology-da ka shaqeysa inaan furo, online business aan rabaa inaan furo. I need to analyze, inaan analyze garayo, turxaan bixiyo, aan diraasadeeyo market-kaas iyo industry-gaas aniga aan biri kama noqonayo, mid kamid aan kamid noqonayo, yaa, waan arki doonaa qaababka loo sameeyo.
sidoo kale product or service feasibility, product kan ama service kan aan rabo dadka inaan ka gado inaan feasibilitygiis inaan fiiriyo, suurtagalnimada product kan inaan provide gareeyo iyo service kan iyo inuu noqdo mid lagu guuleysan karo iyo mid kale inaan fiiriyo. Sidoo kale financial feasibility inaan fiiriyo, mashruucan ma yahay mid financially feasible ah ma yahay mise ma aha. Arrintaas tafaasiisheed waxaan ugu tegi doonaa insha allah qaybta labaad iyo saddexaad ee modulkeena ku saabsan feasibility analysis. Intaa ku kulmeyno waxa idinka tegaya fi amaani illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.